Maraykanka iyo Turkiga ayaa u muuqday in khilaaf uu ka dhex dilaaci doono xagaagani labaduba waxay ku wada jiraan gaashaabuurta NATO. Turkiga ayaa ku adkeysanaya inay soo gataan gantaalaha S-400 oo ah habka difaaca gantaalada rasmiga ah iyo qalabka raadaarka iyo gantaalaha hawada ku qabta gantaalada meelaha kale laga soo riday, kuwaasi oo Ruushku sameeyey. Waxaana la sheegay in bisha uu Turkigu heli doono shixnadii koowaad ee hubkaasi. Maraykanka ayaa Turkiga ka codsaday inay iska dhaafaan hubkaasi, waxayna uga digeen in haddii hubkaasi ay soo iibsato in laga hor istaagi doono halista diyaaradaha F-35 oo ah kuwa casriga ah. S-400 waa magaca guud ee gantaalada kala duwan iyo raadaaro lagu ilaaliyo hawada, balse nooc kasta oo uu Turkigu iibsanayo waxaa meesha ku jirta xaqiiqda ah in hubka uuse la falgeli karin habka nabadgelyada NATO. Waxaana arrintani ka mid ah in habka raadadka ee lagu difaaco gantaalada dhulka laga hago iyo kuwa la iska soo liishaamo, balse dhibka jira ayaa waxa uu yahay ee ay NATO ka warwarsan tahay in habkani loo sameeyey qaabab ku jaangoynaya hadda masaafada cirka ee gantaalka ku socdo iyo weliba nooca uu yahay, taasi oo meesha ka saaraysa in layska qiyaasi karo. Taasi waxay micnaheedu tahay in haddii mid ka mid a aad meesha ka saarto qaybaha kala duwan ee habka uu leeyahay, in difaaca cirka uu qalqal geli karo. Ruushku waxa ay sameeyeen difaac cir oo wanaagsan, balse qalabkani lagama dhaqan gelin dalalka NATO ka mid ah, waxaana loo baahan yahay tababar cusub iyo weliba kaaliyaal ka socda Ruushka oo goobtaasi jooga si ay wax u qabtaan haddii ay wax qaldamaan. Waxaana laga warwarsan yahay waxa saraakiisha Ruushku ay ogaan karaan marka ay rakibaan qalabkaasi. Tani waxay aad u sii luureysaa Maraykanka, sababtoo ah Turkigu waxa uu doonayaa inuu howlgeliyo diyaaradaha F-35 ee uu Maraykanku sameeyey, taasi oo Ruushiyaanku ay ogaan karaan sirta ku saabsan samayskooda. Dhowr diyaaradood oo noocaasi ah ayaa kalhole lagu wareejiyey Turkiga, waxaana jiray duuliyaal Turki ah oo hadda ku tababaranaya diyaaradaha Maraykanka gudahooda. Turkigu waxa uu sheegay in halka gantaal iyo difaaca F-35 ay ka soconaan doonaan meeshaasi laga howlgelin karo Ruushka. Turkiga kasagoo Ruushku waxa ay hadda haystaan sifooyin kale oo ay ku helaan xogta Maraykanka. Tusaale, diyaaradaha F-35 waxaa isticmaalaa Israa'iil, waxaana macluumaadkooda habka casriga ah ururin kara raadadka Ruushka iyo Suuriya yaala. Maraykankuna waxa ugu weyn ee ay ka baqaan ayaa in Ruushku uu helo xogta muhiimka ah ee habka difaaca NATO cirka meesha ay uga soo dhacayaan hadday tahay Turkigu ay ka iibinayaan gantaalada S-400. Maraykanku warkiisu waa u caddeeyey kusimaa xogayaha difaaca Maraykanka Patrick Shanah Bartik warqad uu qoray ragga dhigiisa ah ee Turkiga uu sheegay in haddii ay ka laaban waayaan heshiiska Ruushka iyo in duuliyaasha tababarka ku jira ay tahay in Maraykanka isaga tagaan 1 Julaay. Sidoo kale waxay gebi ahaanba joojiyeen in qalabka habka difaaca cirka ee F-35 la geeyo Turkiga. Taasi oo keliya kuma eka qaybo badan oo diyaaradaha kamida waxaa lagu wareeshay qaybo badan oo diyaaradaha kamida waxaa lagu warshadeeyaa Turkiga. Tusaale ahaan 973 qaybood oo diyaaradaha F-35 qayb ahaanna waxaa lagu sameeyaa Turkiga qayb ahaan, balse Maraykanku hadda waxa uu wacday dalal kale inay qaybaha kale ka soo iibsadaan. Intaasi oo keliyana kuma eka arrintaasi. Haddii Turkigu ka adkaysto go'aankaasi, waa mas-uuliyad waxaa su'aala gelin doona xubinta NATO ee dalka Turkiga.